والدين آد وفر بدن أو مدحية كسو حرتي مروين عد عد أيا سقوس وبحي سقوس كيلومتر فور إما جلد مقدشة عاصمة دلك الصومالية وحي شيغان إن مدلل بس أنا أها أي وتجنايا قرحة سيدي دبلو كسو علين لها عروته ده أو أي تلمامين إن دولة فدرال كالصومالية أي توبر أو قاضي دلك إريتريا وحي كعصدين مدحوينها جمهورية فدرال كالصومالية حسن شيخ محمود إن وفليو بلنقات كيسا كو أهدان إن دليرا دا سي ديبلو قسو عليو دل كو دهويو نمبر أفر وحانو قصو بنام بحناي باهي دينا بود أو نهيسو وإلمها ناقي درتود مدح وينا وحان كاعو الصنينا مدح دي ودن كاعتهاي مدح وينا وحان كاعو الصنينا إلمها ناقي كيني سورت مابا كو قاري كران دروفتا يا قاجد هيسو إيا حانون كهيه هارتا وفدي قدر horta wafdi u dir nala hadal siiyo dabadooda ogaado baahidooda ogaado kulaylkan waa meel cidla qabowgan waa meel cidla xanuun baahayo madaxweyne maba suu karin inta ka doontide wafuud u dir dabadooda ogaado caafimaadkooda ogaado gaajadooda ogaado madaxdi wadanka taay hadaa 5000 oo ciyaala keento sida ismaaciil umar geelad waliga madax noo ahaahe waxaan in ka rabnaa madaxda soomaaliyeed ay u horeeyo madaxweyne xasha sheekh maxamuud ku xigo raisul wasaaraha kulli baarlamaanka kulli dhamaan oo dhan wixii madaxa waxaan ka rabnaa ilmihii saddexda sano ee dheeraadka ee la tiray lagu iloobay ee waxna la hadla iyo wax afka noo fura iyo waxna dhageystay aan weynay waxaan rabaa ilmahani irid iyo af iyo maaragtay warbixin iyo keenid intaba ina la qabto ayaan rabnaa raisul wasaare waxaan ka xusanaynaa oo naga ballan qaaday inaad ilmahaas keentid oo maxay tan naga balan qaaday oo habeenkii lagu doortay farax kaliya aan la seexan weynay oo leena ilmahaagi ilmiini weheleysiin geeriyo nolol qaar baa dhintay qaar baa retiray laysay qaar baa salbada yaala qaar baa beeraha lagu fashaa qaar baa maxay taxaniyay beelay qaar baa sac la sii raba looga isticmaalaa marka waxaan leenahay dowladda cusub oo sharafta leh allah guuleeyo حسن شيخو والماس جيد دير يا جيد قابل وفريسو مود انا مدح وينا المهن ودبات سيين ويسل سيين ويرفات سيين سافر سنة وحي اربا كان من المهن انت مقيهن هذا الكودي ما مقلو نول الشودي ماقن الا تريا الما كل ادم بلالايا هبين يا مال رفاد على قصة الشيخية مود انا مدح وينا المهن السيدة قد اخصاب بضن نوغو كير انا وحي قم مقلبو ويلان يدوي ويلان دلي mudana madax weyna sida ugu dhaqsaha badan awlaadeen uu keen madaxda sharafta leh waxaan ka codsanayna in ay noo istaagaan dhibaatan 3 sano aan dariiqada la taagnayn in la ooyeynay habeenkii xasan sheekh maxamuud la doorinayo farxadii aan qabnay uma aanan maleeynin ilmahan inay 15 maalmood ama 20 maalmood naga maqnaanayaan farxadii aan ku farxnoon habeenkii dhoon aan quraan akhris iyo faatixo iyo aan ku jirnay alla bari in ilaahay xasan sheekh maxamuud uu xukunka siiyo ilmahan 20 bari idin ka maqnaanaa isma lahayn ilaa haddana war iyo wacaal kama hayno ilmahan waa dhinteen way cagabarareen tiibisha ku dhacday waxaan ku leeyahay wixii la soo hadlo oo soo wariyo halkii qof oo akhbaar laga helo hoog iyo boo soo sheega mudan xasan sheekh maxamuud waxaan ka baryaynaa madaxweyneena sharafta leh inaad noo istaagtid hadalkeenna aad tixgelisid warar badan waa maqalnay oo la leeyahay ilmaha keliya laga gatay iyo dhibaato ilmihii qaar aa soo hadlay qaar way dhinteen qaar way indhabeeleen qaarna dhiigaa lagu shubay ilmaha way dhibaataysiin waxaan la hadlayaa banaanbaxaan hadda waa banaanbax nabadeed maryaha cadcad wuxuu tilmaamayay banaanbax nabadeed waxaan la hadlayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya barofesor xasan sheekh maxamuud kambeen waxaa ku soo gashay in aad dhahdid isbuuc ama bilbil aan ula soconaysiin warbixinta ubadka waxaan kaa rabnaa in ubadkeenna aan la socono warbixintiisa soomaalidina dhihi jirtay lacagaa qaadatay mucaaradaatiin waxaan idiin sheegaynaa maantana bannaankan taaganna inaa ilmahani naloo keeno madaxweyneyaasha ra-iisul wasaarayaasha waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha soomaaliyeed inuu ilmahani noo keeno oo bugga naxariistu noo fiiriyo walaayo ilmo qalbi waxa hooyo iyo qalbi xanuunayaanahay walaayaalow ilmahani noo keeno dowladda soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ilmahani naloo keeno madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa madaxweynaha dalka xasan sheekh maxamuud ku wareejiyey faylka dhallinyarada tababarka ugu maqan dalka eritrea waxaana madaxweynaha iminka hayaa talada dalka uu sheegay in dib loogu soo celin doono dalkooda hooyo zakariya axmed muuse t v kishabelle muqdisho shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas
xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.